داود يا الكسور دوادا صحفي فيلمز شانل داود يا صحفي فيلمز شانل وحيدين سوق بسا تاريخها جلايا شاد دوني دا عانكا كا غارا هان كوا كسو جيدا دلكازي هنديا اما باكا ترسان شركة دها بوليوود كا او فيلم دا كسامي دلكازي جلاغا عينو سوق عدن دون نو وحالي رادا مغا عيدا مانيشا كوريولا او كاترسان شركة دها فيلم دا كسامي دلكازي هنديا بلسي aan ka soo jeedin dhalashahan dalkaasi India Manisha Koriola waa atirisho reer Nepal ah lagu yaqaan samaynta filimada Bollywood ka waxa ay kala samaysaa filimo Nepali ah Tamil Telugu iyo Malayalam Manisha waxa dhalay siyaasiga weyn ee reer Nepal Prakash Koriola hooyadeedna waxa la yiraahdaa Sushma Koriola Manisha waxa ay toobar dance ah ku baratay Bharatanatyam iyo Manipuri Dancing School Manisha Koriola waxa dhalatay 16 Agoosto 1970 waxayna ku dhalatay magaalada Kathmandu ee dalkaasi Nepal. Manisha waxa ay ka soo jeedaa qoys siyaasiyeen ah. Manisha awgeed aabahe dhalay Peshawar Barasat Koriola ayaa ahaa ra'iisul wasaare ee dalkaasi Nepal sanadihii 1990 ilaa 60. Waxay waxbarashadeeda ku qaadatay VKM iskoolka la yiraahdo ee magaalada Varanasi. Yaranteedii waxa ay la nooleed ayeydeed oo deganeyd magaalada Varanasi kadibna waxay gashay iskoolka Army Public School Duala Kwan ee magaalada New Delhi waxay jecelayd inay noqoto qof dhaqtarada Manisha Koriola waxa la dhashay Halwil waxana la yiraahdaa Siddharthi Koriola waa actor ka tirsan Bollywood ka waxa uu film la sameeyay walaashis waana filmkii Anwar ee 2004 ay wada jileen Manisha waxay aaday magaalada New York si ay u soo qaadato diploma qaabka filimada loo sameeyo waxayna shahaadada diploma ka qaadatay jaamacadda New York University haddeen wax ka taabano qaabkii ay fanka ku soo gashay Manisha Koriola Manisha Koriola filimkoodii koowaad waxa uu ahaa film reer Nepal ah waxaana filimkaasi la sii daayay sanadkii 1989 waxa uu ahaa filmka Veera Batwala Manisha Koriola waxa filimkeedii koowaad ee Bollywood u dhigay Subhash Gai sanadku markuu ahaa 1991 waxaan ahaa filimka Saudigar Manisha Koriola waxa filimkeedii koowaad ee Bollywood u dhigay director ka caanka ee Subhash Gai sanadku markuu ahaa 1991 waxaan ahaa filimki Saudigar Manisha Koriola waxa ugu xigay filimkeedii 1942 A Love History oo ay sameysay 49kii waxa ay ku xujisay filmkii Agni Sakshi oo ay jisay 69kii oo ay la waday Nana Patekar Gupta oo ay 97kii keentay waxana Gupta la waday Kajal iyo Pivotal man ayaa ugu xigay oo ay sameysay sanadku markuu ahaa 1999kii Manisha Koriola iyo filimadii ugu wanaagsanaa waxa ka mid ahaa Mumbai Akeleham Akeletum oo shan iyo sagaashankii ahaa labada filimba Khamoshiya oo ay 69kii jishay oo ahaa filimkoodii koowaad ee uu sameeyo director ka weyn ee Sanjay Lal Bhansali waxa kale ugu xugay filimadeeda qiimaha badan filimka Dilse oo 98kii ay jishay waxaana la waday boqorka Bollywood ka ee Shahrukh Khan Manisha Koriola waxa kale ay sameysay filimkii Lacha sanadku markuu ahaa 2001 iyo Company oo ay sameysay 2012 waxa ay soo saartay Manisha Koriola filmkii Electra ee reer Malayalam waxa uu ahaa film aad loogu amaanay qaabjilinka ay soo bandhigtay Manisha Koriola waxa ay ku xujisay filmkii uu lahaa Partho Ghosh ee Ek Second Jo Zindagi Badaldi waxayna filmkaasi ku sameysay luqadda reer Nepal waana filmkii labaad ee luqadda reer Nepal ee asal ahaan ay ka soo jeeday ay ku sameysay muddo laga joogo 22 sano maadaama filimkeedii koowaad uu ahaa midka ay sameysay 89kii Manisha Koriola waxa ay sameysay filimkii Mapalika oo ahaa film reer Tamil waxaana la waday atirishada caanka ee Juhi Chawla waxa ay ku xujisay Deepta Nabal filimkii The Koowaad ee ay u sameysay Dubaiski Doom Manisha waxa ay dib ula midowday Ram Gopal Verma
waxayna qaadatay sameynta filimkii Boot Returns oo ahaa film horror ah. Manisha Koriola 19kii Juun 2017kii waxa ay guursatay Samraat Dahal oo ahaa nin ganacsada oo reer Nepal ah. Waxayna xafladda arooskooda ay ka dhacday Kathmandu waa caasimadda dalkaasi Nepal. Waxa ay todobaxoodii u aadeen dalkaasi Finland ee qaaradda Yurub, waxayna isku barteen haddaynu dib u eegno xiriirka dhex maray Manisha Koriola iyo Samraat Dahal. Barta ay bulshada ku kulantay ee loo yaqaan Facebook-ga waxayna ahayd sanadku markuu ahaa 2012kii. Halka aan ku laabto daawadayaal, wuxuu ahaa markay isbarteen sanadkii 2009kii. Sanadku markuu ahaa 2012kii ayay Manisha Koriola iyo Samraat Dahal ay kala tageen. 29kii November 2012kii Manisha Koriola waxa ay gashay qaliin, kadibna waxaa la shaaciyay in ay qabto cudurka kansarka, kadibna waxaa loo qaaday dalka Mareykanka si looga daweeyo. Sanadku markuu ahaa 2015kii waxaa soo baxday in Manisha Koriola ay caafimaad qabto oo ay ka biskootay cudurkii kansarka ahaa. Muddo badan halkaasi ay ku sugnay. Sawirada iyo muuqaalada laga soo gudbinayay Manisha Koriola intii ay cudurkaasi dariska la ahayd waxay ahaayeen kuwa aysan jilayaasha qaarkood aysan jeclaysan. Jilayaal badan oo ka tirsan Bollywoodka ayaa ku soo booqday intii ay ku sugnayd isbitaalka ku yaala dalkaasi Mareykanka oo lagaga dabiibay cudurka kansarka oo la soo darsay Manisha Koriola. Haddaynu wax ka taabano jaa'isooyinka ay ku guuleysatay Manisha Koriola, sanadku markuu ahaa 1994kii waxaa jaa'isadeedii koowaad siiyey Samita Patil Awards. Haddana waxay loogu xijiyey jaa'isadii labaad ee Filmfare Awards-a Best Actor oo ay siiyeen Tamil Films. 96kii Filmfare Critics Best Performance filmkeedii Mumbai. 79kii Filmfare Critics Best Performance filmka Khamoshiya. 79kii Star Screen Awards waxa ay ku qaadatay isla filmka Khamoshiya. 2003kii Filmfare Critics Best Actress waxa ay ku qaadatay filmkii Company. Taawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa taariikhda atriishada caanka ee reer Nepal, balse filimada ku sameysa shirkada Bollywoodka ee ka dhisan dalkaasi Hindiya. Taawadayaal, ha moogaanina inaad tiraahdaan subscribe Saxafi Films Channel oo idin soo gudbisa barnaamijyada ku saabsan jilayaasha caanka ee filimada ku sameeya dalkaasi Hindiya, gaar ahaan shirkadaha waaweyn ee dalkaasi ka jira. Inagoo isku duuban oo Saxafi Filmsna, waxaan markasta idin kula dardaarmaynaa inaad commentigiina, inaad qaybta commentiska afkaartiina inoogu reebtaan, si aad inoogu sheegtaan qofka aad rabtaan inaan taariikhdiisa oo kooban idinku soo gudbino Saxafi Films Channel. Taawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inagoo isku duuban oo baahda Saxafi Filmsna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo intaynu dib u kulmayno. بارتين كأذن عبي حين لوغا أروا
الحبارة كأولنا عبك يحلو بها.